kulankani ay sida wadajirka u yeesheen guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo ganacsatada waaweyn ee dalka ayaa waxa uu ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada xilliga lagu jiro doorashada madaxtinimada. Waxaanu ka qabsoomay hoolka shirarka ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka iyo xubnihii ku ehelinayay kulankani, iyagoona ka warbixiyay ujeedada kulankani. Qolo kasta oo halkan maxay dhahay inna lixjeclo ka qabtay inaanu aragno oo lixjecladana tusno isla markaana ka wada tashano layskana warhayo oo hadday ganacsi tahay iyo hadday culummadii tahay iyo hadday dadkii caadiga ahay tahayba aynu ka warhayno geedi socodka aynooga hadhay halkaa biliyay inta dhowr toban ka casho. Marka maanta taynu joognay filaya gabagabadii iyo nuxurku ay tahay laygana dambayn doonaa waxay tahay waa doorka ganacsatadu ku leedahay imaka sidee baa loo xoojin karaa waxaanan hubnaa ama ay u dhowdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aantood aanay socon karayn mana haynagoo qura waa caalamka oo dhan siyaasiyiinta caalamka oo dhan ganacsatun baa siisa ama ha noqoto contribution yar ama ha noqoto wax weyna laga qaado. Marka kolleyba mar haddii taayirada ay ku soconayaan xisbiyadu ayeen ganacsatay in idinka iyo cidda inaga maqan ee kale ay metelaysaan in xog rasmi ah iyo tala rasmi ah ganacsata dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninkii qabsanayaaba ha qabsadee nabadgelyada iyo horsocodka yaan wax la yeelin wacyigelinto keliya maa xitaa waxaan isku dayna qof walba in telefoonkiisa gaara wixii telefoon haysta lagala hadlo oo la yidhaahdo goobtaasaad ka codayn doontaa ama fariin loo dira la yidhaahdo hebel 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 goobtaa tag maalinta doorashada si aad uga codayso. Geestooda ganacsatada kulankani ka qayb gashay oo qaarkood halkaasi ka hadleen waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ilaalinta nabadgelyada dalka inta lagu jiro doorashada madaxtinimada ee la filayo inay Soomaaliland ka qabsoonto dabayaaqada sanadkani. Waxaanahay dadka shacabiga ahaa ganacsatadii dhibaato anagu ma rabno waxba naga daadsan beedkaasa naga yaalla magaalada ugu dalka waanu aaminay waanu xarumahayagi baa ah dhulka kale waan soo marmarraa uune xarunteeda waa halka meesha caruurta noo taallo meesha lacagta noo taallo meesha waxaanu aaminay noo yaalli waa halka waa dalka waa magaaladan ma doonno intaa inle in mudaharaad laga doonimi mudaharaad wax kale daayo mudaharaad inuu dhaco ma rabno in muran dhaca ma rabno wixii aanu qaban karana waa qabanayna aanu qaban karayno waa qabanaynaa waa ka odayeenaynaa waa la hadlaynaa markata haddii midiidee uu kolley garinee kama wada qoslisee annaga dadtayadu waxay ku jirtaa nabadgelyo ninkii taawada ninkii taawada aymar saaxiib kaasaan waa hadlay annaga ninkii ta kala wada marcolnay annaga saalu dhaa doorashooyino xisbi mucaarad ahoo firfircoon oo dhacana horeyn usoo aragnay oo dee waxbayna kama duwin xisbi xaakim meeshaba haysto dhacana weyn soo aragnay oo waxbayna kama duwin dee imikoo madaxweynihii kursiga fadhiyaana musharax ba ahayn in wax inooga dumaan dee ma qabo anigu insha allah haddaan dee innaga balaayo kale haysan horta marka ugu muhiimsan waa xalaadee wacay Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.